wiil dhallinyaro ahaa iyo nin saaxiroola ah iyo boqor. Boqor sixiroola haystay baa gaboobay, xariska wada taqaanay, sixiroolii baa gaboobay. Sixiroolii baa yidhi war wiil yaroo aqoon badan, caqli badan, oo aan cilmiga sixirka la ydhaahdo sii baray ii keen, oo dee dowladda u faaliya. Waa loo keeray wiilka yaraa buu sixirka baraa. Wiilka yidhi jidka uu sii maro nin wadaada baa isna jooga. Ninkaa wadaadka ahna waa u yeedhaa, isna waxoogaa diin uu sii akhriyaa, tawxiid ku baraa. Wiilka yari laba iskuul buu ku jiraa, midna gaalnimada lagu soo akhriyaa, midna islaamnimada lagu akhriyaa. Laba ninoo khabiira abaana akhriya, midna wadaad muslima oo yaqaana tawxiidkiisa akhriya, midna sixiroole kaafir billaahi iyo isna wixiisa yaqaana akhriya. Wiilka yar labadaba waa lagu wada qulaamiya, laakiin fitradiisii waxay u weecatay islaamnimadu inay xaqa u dhowday. Maalintii dambena waabuu tijaabiyo, ilaahay buu baryey, bahal baa magaalada ku soo baxay, dabeetana ilaahay buu baryey. Intuu dhagax qaatay wuxuu yidhi, ilaahayow, waxa wadaadku sheego haddii agtaada lagaga jacayl badanyay, waxa uu sixiroolu sheego, ilaahu dhagaxaasi ku dil bahalka. Bahalkii laga baqayay, riwaayadka qaarkood libaax baabay sheegaane, ayuu ku tuuray, dabeetana wuu dhintay. Wiilkii wuxuu go'aansaday labada wadata wadaadku inay saxatay, tiisii buu raacay. Nin mustajaabu dacwaa buu noqday, ilaahay barya oo ilaahay baryadiisa aqbalo, magaalada warkii ku faafa. Boqorka nin eg joogay baa indha beelay, waxaa la yidhi war wiil yaro halkan unbaa dadka ilaahay u baryo, inu way kuu baxayaane, orad u tag wiilkaa. Ninkii boqorka eg joogaa waxoogaa daab iyo xoolo soo qada, wiilkii buu u keenay, wuxuu yidhi war indhaha ii bix. Wiilkii wuxuu yidhi daan waxba ma bixiyo, indhaha cidna uma bixiye, haddaad se rabto ilaahay baad rumayn, ana rab baan kuu baryay. Ilaahay baad rumayn, ilaahay baa gacantiisa wax waliba ku jiraane, aniguna ilaahay baan kuu baryay. Wuu aqbalay, ilaahay buu rumeeyey, isna ilaahay buu u baryey, indhaha u baxay, halkiisii uu wasiirka ka ahaabuu ku noqday. Boqorkii wuxuu yidhi indhaha ayaa kuu bixiyey. Nimanka madaxda ay waxay sugayeen in la yidhaahdo tusmadaada iyo tawjiihaadkaaga iyo ra'yigaagii suubanaa ayaa duniduba ku badhaadhay oo lagu barwaaqaysta. Laakiin ninkan iimaan baa qalbigiisa galay, war indhaha ayaa kuu bixiyey buu yidhi, odee rabbigay buu yidhi. Awalaka rabbun gayri, su'aal baa meesha timaa, oo ma rabbi aan adiga ahayn baad leedahay, ma cid kale kuu sayida, ilaa anaaba dunidan ka madaxa oo meesha haystee, ma cid kaleaad rumaysantay, adiga iyo anigaba ilaahay baa inoo wada rabbiya buu yidhi. Wuxuu yidhi kan waa la fasahaadiyey, alla toorjargareeyey, waa la toorjargareeyey. Wiilkii buu sheegay, wiilkii baa la keenay, waa la toorjargareeyey. Wadaadkii buu sheegay, wadaadkii baa la keenay. Wadaadkii waxa la yidhi ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Hadafkan buu noolaa siduu uga taga, waa la dilay, siibuu ku shahaada qaata. Ninkii baa la yidhi war ma ka noqonaysaa? May buu yidhi, waa la dilay, sidii buu shahaado qaatay. Wiilkii baa la yidhi ma ka noqonaysaa? May. Wiilku aqoontii sixirkana isaga haya. Waxaa la rabaa in bal horta cabaar loo hahanjabo ama la baqageliyo inna inuu waxaan ka noqdo. Askar baa lagu daro, waxaa la yidhi buurtaa geeya dheer, shala uga tusa, hadduu diiday inuu ka noqdo ka tuura. Meeshii baa la geeyey, ilaahay buu baryey. Ilaahay kuwan sharkooda adigu iga kaafi buu yidhi. Buurtii baa gilgilantay, askartii baa daadatay, isagiina ilaahay baa badbaadiyey, u soo noqdo meeshii buu yimid. Waa la qabtay, haddana doon baa la saaray, badda qabadsiiyey, baddaa la geeyey. Ilaahay buu baryey kuwan, ilaahu sharkooda iga kaafi. Doontii baa gilgilantay, askartii baa maratay, isagii baa soo noqday. Boqorkii wuxuu ku yidhi ma rabtaa inaad idisho? Haa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi dili kari maysid, ilaa waxaan kuu sheegaad yeesha mooyaane. Waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi magaalada dadka jooga oo dhan isugu yeedho, dadko dhan isugu wada yeedho. Markaa dadko dhan isugu wada yeedho, anna kaabada igu xidho, kadibna halkan aan ku sito leebabka, kala soo bax leeb ama gamuun. Gamuunkaygaas markaad igu dhufanayso, waxaad tidhaahdaa bismillaahi rabbi lghulaam, dheh magaca alle ghulaamkan rabbigiiya baan cuskaday, dheh. Kadib waad idili karaysa.
sidii buu yaala. Magaaladii baa la soo xaadiriyey, wiilkii baa kaabadda lagu xidhay, qaansadii baa la soo qaatay, leebkiisii baa lala soo baxay, bismillaahi rabbi lghulaam baa la yidhi, halkaasaa lagaga dhufta. Wiilkiisna uu shahaado qaata, wax cusub baa soo baxay. Dadkii waxay dhaahdeen aamannaa birabbi lghulaam, mar haddaan laba dili karayn in rabbigiiyo la cuskada mooyaane, annaguna ghulaamka rabbigii baanu rumayna. Boqorka kane dadka kursiga hadafka ka dhigta, hadduu hadafkaagu kursi yahay, gaalnimiyo islaamnimo waa inaad isaga ku ilaalisaa, umaad rabtaa. Ninkan hadafkiisu wuxuu ahaa inuu madax ahaado, haddii loo gaaloobayana iyaduu ku ahaanaya, haddii lagu islaamayana iyaduu ku ahaanaya. Markii hore ninkii xaashidiisa ka mid ahaa muxuu ku dilay, awalaka rabbun gayrii sama ahayn, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay buu ku dilay. Iminkana markii kursigu uu noqday inaanu ilaashamaynin oo la dili karaynin inankan, maxaa loo cuskaday? Bismillaahi rabbi lghulaam baa iminkana la cuskaday, rabbigii la diidanaaba haddana la cuskaday. Ninka siyaasigii hadduu hadaf ka dhigto kursiga, kursiga wixii ilaalinaya, haddii la yidhaha war bismillaahi raxmaan raxiim, haddaad tidhahdaan kursigu wuu xejismayaana wuu odhan, haddii la yidhahdo ku xejismi maayaana wuu iskaga tegi, waayo hadafku kursigu ahaa in la ilaaliyo. Dadkii oo dhammina way rumeeyeen, wadaadkii la dilay iyo ninkii ka dambeeyey la dilay iyo wiilkan la dilay iyo magaaladii dhammayd oo inta godod loo qoday iyagana la yidhi ma ka noqonaysaan, oo may oo diiday, iyana waa la gubay magaalada dadkii ku noolaay oo dhan. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات وقوى إلهي في سورة البروج كقوى الرمية والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود وقوى إلهي سورة دا قرآن كاينو كقوى الرمية دات كيو دان نوال لكو بي محان وجيدا هدفك هدو وين يهي وقفك وحي أنو ليهي ايتهي حتى هدي قاردين نفط أبحضه أنو ليهي ايتهي xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, wuxuu aqbalaa qofka muuminka inay naftu u baxdo. Hadafku hadduu yahay inaad janno gasho, hadduu yahay inaad aakhiro badbaado, hadduu yahay inaad naar ka badbaado, hadafkaasi dadka muslimka qofku markuu muslim noqdo waa yool ama gool uu raadcaynayo.